baahda ee in ka soo salaantay dhinacan magaaladan qayb ka mid ah oo gunaanadeedo talkiyo dhamaala aan wada leena oo aan isku maranna oo waxan ku kala nahayna ay jirin ciidan qowskan baahdan as dhahdan ree abkay nuur as u taqaaniin waxay ku soo showeereen ay ku soo tashteen wiilka yar Cabdi Fattaax baahde majoritygeedi waxaas ku soo heshay wiilka yar Cabdi Fattaax hadaan soo heshayn meeshi waxa la yiraahdaa majma meeshis madax jiraa loo laabtaa majma meeshis madax jiraa loo ciliyaa madaxi waxay noqotay cid raa baahayn waa cid Cismaan Cabdi madaxi oo lugaha loo cilin lahay waxay noqotay cid raa baahayn oo Cismaan Cabdi arintii waxaan u soo cilinay cid raa baahayn oo Cismaan Cabdi anagu waliba erga isma hadal dhaantay idinka hore u dhahay hadana codsanayn wiilka Cabdi Fattaax ahay inay cid raa baahayn ay noolo qaado oo wiilkii anaga garbaha wada qabana waa Cabdi Fattaax sidaan ogtihiin nin walba waxaan u maynaa dhagta waa uu ka dharagsan yahay waa wiilku waa kan meesha fadhiya oo meeshan codsigeeda ka wadnaa Cabdi Fattaax Faarax Aadan in noola qaada tolka ree abahayn horena noo qaaday mar labaad iyo mar saddexaadba noo qaaday aan rabnaa oon ka codsanaynaa inay Cabdi Fattaax Faarax Aadan ay noo qaadaan annaga waa soo qaadnay abkay nuur haddaan nahay annaga u dhan muddona waa u fadhinay waana soo dhammaatay hadda waxaan u fadhinaa oon ree abeen ka baryaynaa yarka aas tolka soo qaatay oo isku raacay in hadda ay nala qaadaan kor noola qaadaan tal noola tagaan kursiga la raadinayo waa kursi sarmaan dhamaala ka dhaxeeya sarmaanna waa wood weyn woodkaas inaan wada jir ku tagna tolka aan dhex qaadna wiilka aad nala qaadiin tolka kale aad noola geysiin wax walbaba geed hoosta laga fuulaa hoosta aan ka soo fuulnay ree abeen aan u keenay ree abeen nala jirana inaan ree abeen kala ay nala raadiyaan wiilka ay nala dhisaan kor noola qaadaan wixii xaquuq ahay oo gunaana ka maqnaay sarmaan ka maqnaay Wajeer County ka maqnaay si aan ugu soo dhacsanna anagana wax ugu qaadana tolki kale nala jirin aan wax ugu soo dhicinna in muddo badan aan eed badan sheeganayne intaas intiin keenay aqoobada waa leensi horta ciddii hadda gunaan sii joogto baa idin qaaday hore aan buuqaadnay wiil wiilkan dambo gadaal ka imaaday hadalkii arimo ugu yahay hadal maba ku jirin meesha marka hore aqoobadan cid raabaytan hore aan buu siinayba codsigii aad soo gudoomiseen badi ree abiin shalay waa fadhidi maantana waa fadhidi guddi ay la soo baxday fara badan oo cid u dhan tahay oo 10 iyo dhowr ah go-aan ay u qaadatay ay u fadhiday shalay iyo maanta go-aankaas waxaa ka soo baxay cidda inay wiil wadatay garta iyo gogashana ay lahayd ciddii ree abahayn ay kasoo hormartay inaga cagabadisay taa inaga cagabadisay oo inaga soo hormartay in kuma qanci weyneen walaalaha inaad tihiin inkiiga mana sabri weyneyn waxay idinka aas maantana dhahdiin birin waa wax ingan hor yaalla aqabadii aad ree abiin usoo doonateen ugu horeyn waa hesheen horta wiilka idinkaa noo keenay laakiin waa isla dhalnay wiilkiis noo keenteen waa qaadanay kulley aaqabaasun hadda bergu u imaadeen aaqabadii waa idin siinay wiilkiis gabarsiisa waxaas hoodiisii dhex gashay malay dhaqaalkiis xiriir xiidkiis yeela uu saa un qabta middaa tulkiina hadda u gelaysiin idinkaa qaba annaga aaqabadii waa naga soo baxday ilaa saaki aan u tishanayn ilaa xali aan u tishanayn laxawga iyo dhibaatada meesha idinka haysa unugana naga haysa dadkan waxaa waaye laba indhood kale ma hurdaan kolley bidmaal sidaana un ku fiican saacaddan aan berga joogna ka damba waxays idinka noogu imaadeen ooba la heli kara inaas murun ka jirin aan ka murmi doonin sidaas idinka hadda maantana yeesheen laba jibaarkeed unuguna inaan idin yeeli doono
ورحمة الله يوم. ويل كان وعد كده بتاعين هي ODM جير ما ODM ما مسوا نكرا ODM وا نكان دولة دي سوا ODM ODM نوا جير سوساس مهن أنا عندنا أبو تدي بقول كي بقول ومهات سنتين مالين تيجوا هني سونغونا نمادي وناقوا أنوي ديستي عدب كي نروح سوق هذا عدب كي اسمان قلبت له كل ماي بقول كي بقول مهن وحلي سوق هذا بقول كي كبدن لا بقول عمل almost 200% على يقو سوق هذا تيم مالين كي نيدي دقشتي أو يدي رجليسي أو كارنيش كان كوسي سعدي سيسي تي هذا نمان تليسي كوندي بقول كي بقول هذا نوكو مهتسنتين awal badan adiga gashan aqabad isiisan kolabaad kol saddexaad kol afraad maanta oo ugu dambe oo aqab maanta way isiisan kol saddexaadna way soo siisan awal badan way igishan awal qof qof awal qof usubi walaalkii laakiin qof awalkaas guud waa la way ki awalkaasi taxsuust oo guud allah iga dhig faatixad yanba dhibaato fakan badan aan hays number 1 biya dib nagu ah biya dadka private researchers dadka private oo kuwa shakhsiga biya la soo diray hadda kuwa la soo diray lay ka agunaan biya ka soo fiirin lay bakay biya ay fiirin rigi waxay isku afgartay inay gunaan ay bad ay tahay biya kaliya ay tahay laakiin cidlada kaliya oo taal ay tahay in ay haysanin meesha 260 ama 300 wala in la doogo la rabi 200 maalintan kursiga aan helna ayaa biila aan noogu dambeyni rigi la keenay doona hadii 200 oo la doogi jiro ilaa 200 markii la doogo biila weyn jiray waxaan ku qasbayna inaan ilaa 300 ilaa 400 aan doogi doono ilaa biila laga helo rigi aan meesha laga qaadi doonin waxaan rigaanay soo fiiji soo qaada hadii la heli hadii kala hawshayn ma hadhay waa dad kale toa marka hadaan bu kursiga xafiiska oo rigaanay laga soo maamulay baanaan aan galay oon ba gacanta ku hay insha Allah si cadaalad ah rigaas loo doogi doona bi insha Allah waa ka shaqeynayna oon damba waa isdeen doona insha Allah hadii ay tahay anoo horta dhibaatooyinka gunaanta la halhalan wada qana halhal aan wada kasi hadii ay tahay midaas ay tahay biyaha mid tacliinta oo koleeta si aan la socdaa dhibaatooyinka magaalada inay naga haysato ilmo badan oo isku oo dhulkan u dhashay magaalada gunaan u dhashay oo secondary ku jira oo hadan tan la soo fiiji subaxaanay taa ugu dambeysay waxa li sheegay form 4 iskuul laga soo fiijay li sheegay office hata aan haysan registration ka taa inuu dhaafay buu ku dhowdahay dhibaatooyinka tacliinta xaqiiqad naga haysato waa la socdaa bazariya yela oo county yela national government tan la codsana kara bazariga seetan insha Allah ta'ala dawo galeena ilmahan aan ugu bixineyna wixii bazariga seetan la gaari weynana tolkiyaba joogo ilaa Kenya dhamaal ku fagaasane tolkiyana hadana aan leeyahay bal meesha leegi soo doortay bazarigan waa nagaari waay tolow gangarna si ee kaalmo nasi waa idin shaqeyni doona insha Allah ta'ala hadii mid caafimaadka ay noqoto magaalada gunaan waa weynaatay waxa meeshan aan ku haysan steel health center hata ma gaarin waxa way dispensary yar waxaan u baahanahay health center inaan u abgareysna health center kaasan ka shaqeynayna markaan xilkan aan saan u qaadna dhulka zaid wajeer iyo gunaan almost 200 km waa zaid ay u kala fog yihiin halkaas ambulance aan codsanayna hal hata ama laba hata health center waa la iimaaneyna dawladda aan soo dhisi doon right from the governor up to the senator up to the MCA aan la codsanay aan la tiigsanay waa insha Allah health center waa keenayna ambulance kaasna waa keenayna insha Allah taala hadii ay noqoto mid education ka baasir ayaan ku kaalmeynayna mid biyaha xal waa lahaa biyaha lacag lagu hagaajiyo oo ceelal lagu qodo county kan iyo lacagtas county kan ay taala waxa kaliya ay dhiman tahay inaas aanay idintiin oo sadaadin Cabdi Fatax waa ku idinnay dushan ka taabanay ka county ga noad kursigaasayt oo resource sharing kaasayt noo fadhiisa table kaas noogu fadhiisa wixii gunaan ka maqnay nookeen intaas iga dhahdiin kaliya dhimantay saxiix kaliya dhimantay saxiixa saytan idin kugu soo qaaday insha Allah taala saas igu idinteena waa idin kugu shaqeynaa waan idin soo qaadona insha Allah inna hisagman ward waa dad aan dad iskaga xigno oo dagoodi isla nahan oo gaaw isla nahan oo isla dhalani way dadka sayta hadii aan kursigan u ilaahay isiiya shan tan sano naga horeysiin ayakeen ay nabadgelyo ay haysteen nabadgelyadoodan ka sii shaqeynaa oo u sii ziyadina hadii ay ayakeen dad badan oo ayakeen rafaadsanaa jiro ku dhibaateysan anaku u dhibaateysan oo la u nahan ayakeen oo la ahaa jirta ayakeen insha Allah taala si cadaalad iyo wada sinaan aan ugu shaqeynaa saqmaan wo dho dhamaal wixiin gunaana ka qabtay jaajayn waa laga qabana wixiin gunaan u sameey beer janayn waa laga sameeyna insha Allah taala si cadaalad ah aan saqmaan wo dho dhamaal aan ugu wada adeegi doona
si cadaalad ah ayaan wardka dhamaalan ugu dhaxmaray. Haddii ay dhibaato biyo ay qabeen dambas ayakan maanta waa ka baxayeen insha Allah markan soo galna si cadaaladan wardka dhan aan ugu adeega mid baan ula fariisanay. Haddana insha Allah taala birin markan inta ka dhaqaaq waxaan ka bilaabay ki kaleeyta dhunta waa noo soo dhaw dhunta waan ka bilaabay. Dunta waan ayakana sidoo kale tan aqalaqal gabdhaha ugu gelayna iyo odayaasha kuraan weydiisana waa soo tuuga waa soo baxay maxay la wadadan isla dhalan inta soo sanan ayakana soo dhiseen tookadan waqti waxaan baa ka atusan lahay in ayaka wardka inay ba kursiga ina siyaana dhan cidabkay dumaalan tookadan siineyna hadii weli waan siineyna nal dhihina ana wadana fadhigooda ugu taga gabdhaha soo baxay iyo odayaasha dhamaala ilaa sagmaan kullaan isku wada xirayna insha Allahu taala go eh dhanyarta abkay ismaan oo maaratay waa ku qaadnay muxushma Cabdifataax Aadam Faarax waa ku qaadnay marka koobaad marka labaad anagoo dhanyarta Abkay Cismaan afkeedu ku hadlayna dhanyarta ku hadlaya Reeguraana mar labaad waa ku qaadnay waxaan nahay dhanyarta midoo kilaaxba uma leehe Reeguraana Jeemankooda waxa kaloo nahay janaayarta Sarmaan Ward Jeemankooda waxa wayaan waxa kaloo nahay sidaan hadaan meeshaan u soo istaagnay dhanayarta Abkay Cismaan Jeemankooda waxaan rabaa dhanayarada in la siiyo hadaas Ilaahay subxana wa taala ku soo geliya wax qanciya oo wax qabad ay ku qabsadaan ama ay ku shaqeystaan in la siiyaan rabaa aniga warkayda maba badna waxa la dhahay meeshii isdafar mari hadal kuma dahsoono meeshii isdaad bii marana xaab kuma dahsoono intiis noo qaban lahayd adiga hortaan sheegay aniga kuma noqonaya waxaanu rabaa intiid sheegtay oos rumaysa oos biri markaas Ilaahay subxana wa taala shaqo ku soo geliya ama ay wax soo baxaan ayaas inta la wareeganin oo dhanyarta aasba kiiba jeemankeeda awaastiroos ugu dhiibta aniga warkayda waa intaan soo dhawaaw asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.